كان ترجمان كنا وحي حسوسي وحبا وحبا وكو حسوسي موقتا بيرجي إن حهيد قحوتيكا سومان لان دقال كي اي كي يمادين انجريس كي يمادين اسلامي هنوا دوقتا يمر كي حنو صدان تلمان تو دوا تلمان يرع جاي بموقتا مركزو دو تنم حهيد إن انكلو يسوقونا انا سوونا كسن او اقون انجريس كباي كحيصتي مثلا تنوي وان حنو صنع كالي ترجمان مكان محايدين وحلقة سمية ريكوردين أو وحو سمين شري محايد دخترفو سيقو دوتنا أو دادك كلاقو فهنسية سيدي محايدين دادك اللوغو ترجبانو ولا ريكوردين يا لبنو من نموغا مكا إسلام تبا دوتنا صفر ستاو وحو محان كويراها وحاد كوتراها هويو ها هارينكي وران آن أركايو ba into sida u soo duulo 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 ayeyo ha halka wadna layga dhufta ninki dhaqtarkii baa yiri maxay tiri markaas uu yiri sir woman say spear spear ha hit the heart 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 markaas uu yiri ya tiri ee wuu fahmi waye wax kala sheeg oo iyo waxaad ku tidhaaha he nin xoog loon arkaayo ha bahaba indaro dad budkay la dacaayo meel walba waa ka jajabanahay masiro masiri in a lady say ha big man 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 ha hit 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 ha night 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 niki ba yaabe oo yiri yaa nin weyn ha bahaba no dad dila ha police ka loogu yara gabadha guriga lagu dilaayo baqo wax weeyaan laftar keenu waxa weeyaan marka aynu afgiriisiga doonayna inaynu baranno de waxa weeyaan waxaanu ka baranaa inta badan isagoo jajaban innamada waxaanu la hadlayaa innamo inta tahriibta waxa ugu badan innamo inta chaabka cunta waxa ugu badan innamo inta meelaha fadfadhida ee hablaha halaynaya أنتي شادان اللي هين سوق شادان يسروان اللي هين سو أمانيستا بابوران اللي هين سوق حيستا تليفون كان حبيبي تبتان كوتاجنا هاي وايديتا كتبع طبعا أنا أنتو سوق دين تتني سوق يجيو نحدا دين تكسو حدو tana talaabada yara shalaxda ahi la u soo kura inantu markay sidaa u shalaacdo tidhaha waw wallaahi malaha kanuun bay dhaqi karaaya ha waxa la wuxuu ku dhaqayaa ma jirta intuu sitaba saaxiibkii baa leh innamo idinkaa u badan inta whatsapp iyo facebook halkaa taagane intuu soo maydho isu soo kiciyo raislaha tagi u dhag iskaga soo siiyey dabeetana waji aanu lahayn halkaa soo dhigtaa dhaab leh I am Mr. Chama waxaan ahay I am an engineer I earn so much money I have a car, I have a house, I have this one, I have that one, din din dan. A face people ku soo dhiga. Eh hablo markay arkaan yahay, oh, Mr. Chama, wallahi, babur bu haysta, kan u haysta. Waayo, way idin ka inamo. Marka waxaan idin leeyahay, war beenta iska daaya. War hablaha dhulminaysan iska daaya. War baabuurta aad ku khawaysinaysan ka daaya. taasu ogow midna waan idin sheegaya markaad adigu mid been u sheegaysid waxa laga yaabaa aadna walaashaa inaa been loo sheegay marka u tudha walaalihii nafsigu maxahayd ma fogoo berigii hore wax lay diin buu soo raaci jiray wallaahi maanta imaka farduu soo raaca oo marmarna baabuur buu soo raaca marka nafsigana iska ilaaliya mid labaadna waan idinku sheegay idinku soo khatimay marka aad guursataan innamo maanta innamadan u saaranahay markaad shukaansanaysid ba waa dhiga halkan
حبيبتي I love you. How are you? I miss you. ورمكت كورستان محاكو ديدي نياه انت دي مكانتي نياه اركي ماي ماي دي فرني مين يوهو عروتي قالي كان كلا عيلا والحبيبتي معانتي ماذا وحميدين شاقة قويس ونايسر واحد كل نقول نيسان مركا عاد حبيبتي لأد كسو قليزي عاد كوبدا قديد هابين كي مركا عشقيني نيسيد مركا شوهان سنيسيد هادي سود ويسنيسيد markaad guursatidna waxaad tidhaahaa macaante caruurta ka soo dhex bax iska soo bedelo inna keen waa ku cashagaynayaa nolosha macaan inamadaa sameeya inamow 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 inamadaydii baad tihiin caruurtaydii baad tihiin waxaan idinka jecelahay ma jirto qoys wanaagsan oo qurux badan oo dhisan oo farxad ku waara ee ubadkooda soo koriyana aad iyo aad baan ugu farxay ilaahay ha idinka dhigo kuwa xaaskooda u sabra caruurtoodana u tura naftoodana ilaahay subxaanahu wa tacaala maxaa hayd ku xidha waxaad moodan inaan iyo kuun haysta idinkana waan idin haysta qoysku maaha nin waa nin iyo gabadh qoysku laba weeyaan waa lamaane lamaane weeyaan markaan inamada leeyahay idinku been ha u sheegina idinkuna been ha u sheegina sababta oo waynu sognahay idinkuba markaad u baxaysaan heble mariyan ha inaadeha shan tolaran wejiga ku soo samaystoon dheg iskaga soo siiyoon hebel ku waalaysii daw adiga oo nooc kalaabaad jaamac u tegaysaa jaamacna isagoo nooc kalaabuu kuu imanayaa waa laysguursan maryanna waxay noqon doontaa maryan jaamacna wuxuu noqonayaa jaamac de laba aana iskadaninba meeshii iskugu yimi isaguna wuxuu leeyahay naa inantii quruxda badnayd ood goone jintahayd tahayd meeda adna waxaad leedahay jaamaca waa maxay qallaafahan iyo qalloocan iyo noocan kaa soo baxay markaa hablow waxaa idinkana laydinka doonayaa jaamac markuu yimaado uu guriga kuugu soo galo weji kaba ha ka horgeyni hee xaggeed ku maqnay xaggeed taagnay xaggeedna xabiibi soo gal xabiibi maxaan kuu keenaa xabiibi iska qabow orod soo maydho baa idinkana laydinka doonaya sidii ilmo aad dhashay kadinka ha isla taagin waa maxay waqtiga inaad socotaa xaggeed ku maqnayd adna intaadaa dabeetana markaad adigu xabiibi tidaahid isaguna xabiibti ku yidhaaho qalbi xayaati caruurtina waxay ku soo koraysaa qoys wanaagsan qoys isjecel qoys maxaa ahayd meel ka wada duulaaya qoys lagu raaxaysto bay caruurtaasu ka soo toosaysaan iyaguna waxay noqon doonaan caruur lagu farxo oo lagu maxahayd nasto markaa waalidka waxaan leeyahay ilaahay waxaan inooga rajaynayaa idilkeen annaha laygu daree ubadka allahay noo sakhiro